aniga salaamayn doona ala xajama gudoomiye salaamayn doona ala xajama kuma sharaxan ku xigeenka gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ahna aasaasayaashii xisbiga wadani markii hore gudoomiye ku xigeenka labaad iminkana u sharaxan gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani waxaan halkan ka cadeynayaa maanta ay taariikhdu tahay bishii tobnaad 2030 bishii tobnaad inaan u sharaxaynay gudoomiye ku-xigeenka waxaan kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga wadani insha allah waynu guulaysanaynaa waynoo guul waxa weeye guul baa inoo rajaynayaa doorashadiina waxba kama hadhin insha allah shirweynenoo bisha 15-keeda marka sidaasaan ugu sharaxanahay anigoo ah xubin firfircoon oo xisbiga wadani oo ilaa ayaa aasaasayaashii ka soo shaqaynayay ilaa iyo inta ururka ahaa oo u qaabilsanaa gobollada bari marka ay ololo jirto marka ay shaqadu jirtana aan fadhiyay xarunta insha allah iminkana waxaan ku rajaynayaa inaan tartanka aan u tartamayo aan ku guulaysto anagoo u gudoomiyana yahay xirsi cali xaaji xasan ugu tartamayo musharaxa madaxweynaha oo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahiya oo insha allah isagu madaxweynaha u tartamaya insha allah waanu soo saaranaa waxaan ku rajo weynahay waa nin han leh oo higsi leh oo leadership ah sidaa uu xisbiga wada u wareejinayo magaraasta musharaxnimaduna ugu haray ayaa waxaa ku cadaynaysaa inuu yahay nin somaliland hogaaminaya oo hogaamin kara oo rajada shacabka aada iyo aada ugu meel dhalinaya oo magaraasta siyaasiya oo rug cadaaya oo isu keenaya somaliland oo dhan oo ka dhalinaya barwaaqo nabad iyo horumar iyo ixtiraaf insha allah saasaan ku rajo weynahay insuuna sanadka dambe ku guuleysto annaguna waxaan insha allah aan ku rajo weynahay inaan ku guuleysano musharaxnimada 15-ka noofembar dhacas iyo shirweynaha ilaa 16-ka insha allah taageerayaasheedana waxaan ugu baaqanaa insha allah inay na doortaan oo ay guuliyo wanaag iyo barwaaqo aan u horseedno iyo kambayn iyo horumar iyo xisbiga oo aanu guusha gaadhsiino. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8-8 ama 2-2 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.